مدحوينها جمهورية سومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا ساكا كسو عن ببحي مقالة مدح دا قبل كا اوضل اي بوريما او لبادي مالمودي او دنبيي او سعودال شغا كوچوغي وفتيو هو قامين ايو دولايد كا قلبيد اي قبل كا قبيلي وحا مدحوينها جمهورية سومالي لان مدن موسى بيح عبدي اي وفتيو هو قامين ايو كقابلي مامل كا قبل كا قبيلي كدقمد القبيلي مدح دقمد يلا بين تبلشد القبل كقبيلي مدحناه كموريد الصومالي لأن مدن موسى بيح عبدي مركو سو قاري مجال القبيلي وحضرين فرحات كقابلي تدوينها كل دقن قبل كقبيلي كواسونو كل حرين سو دوين توفت جوه جامين مدحوين بيحي وحن كل واقعين اريو اي كومو تشنيان تاغيرا دايو هايان حكومة دو هقاميو مدحوينها كموريد الصومالي لان عالان كقران كموريد الصومالي لان بولدو كحرين يسور كمدحوينها إيا عليما قوين أي ددوينها نجستين مدن موسى بيحي عبدي مدحوينها جمهورية دا سومالي لان أي تشيد كهال بولاها واه مقالة دا قبيلة للوغي ددوينه يسكو قصو بحيسو دوين تيسا كو أسو كو دواقي إريا فرحادات أو أي كو قابليان مدحوينه أو قبل كودي سعودال شقو قيمي gudaha ba gobolka Gabeelay waxa laga dareemay soo dhaweynta waftiga uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi intii aanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi soo gaarin magaalada madaxda gobolka Gabeelay waxa lagu qaabilay degmada Kalabayd oo hoos timaada gobolka Gabeelay dadweynaha ku dhaqan degmadaasina umay kala harin soo dhaweynta waftiga uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dadweynuhu isku soo baxayna waxa goofagaara kala hadlay مايركا مقالة قبيلة محمد أمين عمر عبدي مدحونا جمهورية سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي أي أمهد علي الشعب كوردغن قبل كقبيلة إن سيدا من القهل أسو الدوية وفتقو هو قامين ايو دوينا ريكا لباين آذيات بانو قمهد غينا سو دوين تديران حماسة داري وحيلاهي مهدية نبادة برواقة روبخة iyo horumarka ka socda dalka Ilaahay baa mahadiis aan uga mahadaqaynaa dadweynahan waxaan ugu mahadaqaynaa dadaalka ay tabcayaan ee dhulka wax kala soo baxayaan nabada iskaashiga horumarka labaas ku xulayahay waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shacabiga ku dhaqan degmada Kalabayd uu sheegay inuu diyaar garoobaan hayaanka lagu horumarinayo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wadadu waa soo dhowdahay dekadina way balaartay dhulkuna waa beerilay waxaan u baahnaan doonaa dhul balaaran oo laga dhigo free zone ama dhulka la ilaahay wuxuu ka cagayaa cashuurta danaha soo socda dhul badan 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 oo laga yaabo inuu idinka adag yahay oo idanka maarmi karin baa loo baahan doonaa waxaan rajaynaynaa saddexda sano soo socda ama afar sano soo socda dhexdooda in loo baahdo dhul la dhigo ilaa hal malyan oo container oo kafaaru qaana la dhigo ka buuxana la dhigo isweydaartaan shaqo way ka abuurmaysaa horumar uu ka imanayaa laakiin waxa la idin la wadaagayaa dhulka iyo dhirta iyo dariiqa iyo guryaha oo culays badan kaana waa diyaar garow doontaa haddii la yiraahdo iyadoo oo dadka baacmishtarka ee Afrikada xidha ka yimaada oo dalal badan ah waafaf gaar ah ku hadla oo dhaqan gaar ah leh oo iman doona isku dhex galaysaan iyo kuwa ka imanaya dhinaca badda oo halka isku weeraranayaan ay tahay ayaa sanada soo socda idinku soo foolay waxaa loo baahan yahay aqoontii iyo caqligii iyo garashadii aad uga faa'iideysan lahaydeen dhaqankiina diintiina aad ku ilaalin lahaydeen inaad gelid dadkiina ayad sayo waayeelka baa u diyaar garow baa laga rabaa ugu dambayn waxaanu tacsiib dareynaa taliyaha ciidanka qaranka Nuux oo hooyada shalay lagu aasay halkan tacsiib aanu dareynaa Allaahu naxariisayay wixii kale oo muslimka arintay wixii naga horeeyay Allaahu naxariisto inagana Allaahu naga doon naxariisto dal iyo dad iyo diiba Allaahu barakeeyo Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Gabeelay